maamulka dawladdu hoose ee degmada Burco uu horkacayo maayir ku xigeenka magaalada Tani Burco, ahna kusimaha maayirka magaalada Burco iyo xogayaha fulinta dawladdu hoose ee degmada Burco. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa xariga ka jiray laba waddo oo ay ka hirgeliyeen gudaha magaalada Burco. Labadaasi waddo oo laga kala hirgeliyay xaafadda Jarmalka iyo xaafadda Caqiibo, maamulka dawladdu hoose ee degmada Burco ayaa bulshada Burco ugu baaqay inay ilaashadaan waddooyinkoodaasi, waxaana ka mid ah mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadalladoodii. Waxaanu ka jaraynaa xarig jarka laba waddo, waddadii hore ee ku taallay xaafadda Jarmalka ee Lixle oo laba qaybood isugu jirtay, qayb dawladda hoose iyo qayb mashaariciha GBLG-ga. Waddadanna waa waddada Caqiibo la yidhaahdo. Xaafadda la yidhaaha Caqiibo waa hal kiiloomitir oo dherer ah iyo ballaco 8 mitir ah, iyadana waxa weeye waa waddooyinkii dawladda hoose ay dhistay. Runtii waxaan dadka reer Burco ugu bishaareynaynaa waddooyinkan gabagabadaan waddo waxaanu ku xigsiinaynaa oo raacinaynaa waddooyinkii rooga casriga ahaa oo qaarkood imika iyagana usbuuca soo socda insha allahu xariga laga jari doono. Shirkadda dhistay labadan waddee maanta aanu xariga ka jarayno waa shirkadda la yidhaaha Alnafooro. Waa uga mahadcelinaynaa mulkiilaha leh oo isaguna muwaadin reer Burco Saleebaan, Saleebaan kulul bay reer Burco u yaqaanaan, isla muwaadin wanaagsan oo si daacadnimo u dhisa. Run ahaantii reer Burco waxaanu maanta halkan ugu celcelinaynaa, ku celcelinaynaa muwaadinka, waxaanu ku celcelinaynaa cashuurta aanu ka qaadnay waddooyinka iyo bilicda iyo horumarka iyo tadawulka aanu ka samaynayno Burco, in iyaguna si hagarlaada cashuurta u soo bixiyaan. Waddadan qayb waxaa maalgelinaysaa mashruuca GBLG-ga, qaybna waxaa maalgelinaysaa dawladda hoose. Waa waddo dhan 1 kiiloomitir iyo 600 mitir. Runtii waa waddo aad iyo aad u ballaadhan oo dheer weeye marka cabir ahaan iyo xajmi ahaanba la eego. Waana waddo ku taalla Halbowli, saaka xaafaddan bishaaray u tahay inay waddadan oo muddo dhismahaasi ku socday ee saaka halkan loogu daafuro. Fariinta aanu halkan marinaynaa waxa weeye kuwii asfalka ahaa ee isku shiilaa ee lalahaa gibilay baa la dhigaa ama berbera la dhigaa lah, toddobaadkii inay magaalada gudaheeda ka bilaabay weliba dawladda hoosaa dhigas tanna annagaa dhignay. Hadda soo waxaa garateen maaha reer Burco waxaanu leenahay waddada horumarkeeda iyo quruxdeeda iyo bilicdeeda inaad ka shaqaysaan oo ilaalisaan ayaa idinla gudboon. Runtii annaguna waxaan focus garaynay waxa weeye waddadan tayadeeda iyo randhiiskeeda sii jiritaankeedu intaanu joogno oqoda inaanu ku ekaanay in bulshada iyo xaafadaba inaan manafacaasato intay waddadani dhisantay. Waddooyinkan kale ee maanta aanu tegano waxaa ka mid a waddada xaafadda Caqiibo, waddadaasina waxay dhantahay 1 kiiloomitir oo ay maalgelisay dawladda hoose. Waxaa kale oo soo foolle laba waddo oo iyaguna toddobaadka dambe iyagana xariga laga jari doono haddii ilaahay ka dhiga insha allah, oo la dhammaystiri doono toddobaadkan gudihiisa gabagaboobaya, oo midna mashruuca laga maalgeliyey GBLG-ga, midna dawladda hoose maalgelisay, iyo MCH dhan ku fadhiya xajmi dhan 10 bolood oo dhula. Haddaba muwaadin waxaanu kaga codsanaynaa bilfadlakum waxaan lagu dhisayaa ama contributionka GBLG-gu bixiya ha noqoto ama ka dawladda hoose maalgelinaysa ha noqoto, waxaanu ama wax ugu darnaa ama annagu aanu sideed ugu maalgelin wax weeye waa cashuurta lagaa soo qaado. Muwaadin, adiguna cashuurta bilfadlakum si qurux badan u soo ururi oo u soo bixi, taasaan kaa codsanaynaa. Weli waxaan joognaa sanad bilowgii baynu taaganahay. Cabdiamiin Cabdilaahi Maxamed, telefishinka caalamiga Star, Burco. Hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.